بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد يوتيوب تشانلكا علمي أونلاين أكاديمي وحي نصح لكورس كيني مايكرو إيكونومكس وهاد بلوة بوغا إن راعيننا وبوغا غروغوري مانكيو نيكولاس غروغوري مانكيو إديشن هادا نستعمالنا و 8 إديشن لكن no problem هادا حتى 4, 5, 6 كاتشر نو بروبلم لكن تريجر ان البي دي اف كرو اس ام سو دابع هذا سته وهي مهم ان هذا يقور اخر سته بوغنا وحقوري بني دي يقال له غروغري مانكيو او كاميدا معلمين الجامعه ده هاي فري يونيفرسيتي وحكا دي جيمكا حق ماكرو ايكونومكس كان ادو في عن بوغي شنو بوغك تو قيمه بدل نو يعني هذا باتين البوكس ما شو ماكرو ايكونومكس وكمدي وان اوف ذا بيست بوكس فور اكاديميك اي استعمالان لي قيبوت وي قيبتا بارت 1 كاين كوتشرنا قيبتا سو انترودكشن ساك موقتا وهردعي ادمنس فريق مقدنا وهي علميه واي هوسيان معنا واحد اسبرينا ماكرو ايكونوميكس كاي وحي ساي وحي كشيكاين سي وحي راس عشر كمان تاين قادرنا وعشر كي افراد وي chapter kan what the science of macroeconomics ilmiga macroeconomics ka ayu ka shaqeynaya and waxaanu qaybahaasi waa qaybaha ay ka waramayaan chapter kan waxa waramay doona issue macroeconomics study the tools macroeconomists use some important concepts in macroeconomics analysis and economics kan macroeconomics ka waxyaala ay ka hadasho aad baynu uga sawiranay cashirkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad waxaynu ka waranay cashirkan kii ka horreeyey historiga dhaqaalaha maraykanka muddo siduu ahaa baynu ku sheekaynay saddex arrimood baan ugu waaweyn baanu had iyo goor oo macro economic issueska ahaa oo aad maskaxda ku haynaysaa oo marka aad doonayso inaad ogaato waddan economic health kiisa caafimaad qabkiisa dhaqaalaha dalka waxaad eegaysaa real gross domestic product ama GDP ga inflation rate ka unemployment ga saddexdaas arimo waa core issues oo ay ka hadlaan macroeconomistsku intubana wax isku xiriirin saddexdooduna xiriir baa ka dhaxaya and waxyaalahaas GDP ga iyo nominal kiisi iyo real kiisi way ka hadalay GDP per capita ka hadalay cashirkeenii hore inflation rate ka unemployment rate ka waxaasi ku waran waxaanu eegnay marka dhaqaalaha Mareykanka GDP ga sidoo ahaa from 1970 to 2000 you know long run economic growth u jiray waxaanu ka waranay recessionist meelaha hoos u dhaca waa recessionist baan ku sheegnay waa marka bishaaradu ay dhacdo recession iyo depression ba kala jira depression waa marka ay recession ku xumaado muddo dheer sidii tii dhacday 1930s kii oo kale and intan kale laakiin 1970 ila 2000 recession is baska dhaxlaha wax iska natural oo dhacaya saameyn kale economic growth ka inuu hoos yar dhaco inuu kor kaco intaba and living standard kan ka horanay oo real GDP per capita ee inta ku soo hagaagaysa qofka Mareykanka jooga ama ku noolo Mareykanka unemployment rate dibaasiin ka horanay inflation rate ka iyo waxaan ku horanay saameynta ay ku leeyahay xagga doorashooyinka maanta waxaan tagaynaa how economists think sida uu fikiraan economistsku economists often study politically charged issues economistsku waxay dirsaan issues ka siyaasadaysan but laakiin they try to address these issues with a scientific objectivity issues kaasi ay oo siyaasadaysana waxay isku dayaan marka inay si scientists objectivity with a scientists objectivity inay si xaqiiqa oo dhaba oo aan caadi fadhayn oo aan ahayn subjective ahayn that means data ay ururiyeen data macluumaad bay ururiyeen history bay ururiyeen waxay eegayaan marka halkaas ay ka soo sameeyaan marka saameynta ay issues kaas ku leeyihiin marka misalna dawladda policy sameeyso ama physical policy ama monetary policy ama ashuuraha ay kor qaado ama ashuuraha ay dhinto waxaas like any scientist sida scientist ka kalaba
oo dee natural science-ki iyo waxyaalahaas kale cilmiyada kale oo dhan, economist-kuna has his own set of tools and terminology. Economist-kuna waxay leeyihiin sida cilmiyada kale baa leeyihiin eray bixinno iyo tools, iyaguna waxay leeyihiin tools u gaara iyo terminology u gaara iyo data u gaara iyo a way of thinking, hab ay u fakaraan that can seem kaaso u ekaan kara avorian inuu yahay mid qalaad, an arcane to the layman, oo qofka laymaanka ah, qofka laymaanka waa qofka suuq jooga aan aqoontii cilmiga lahayn ku adkaanaysa. The best way to become familiar with these tools, tooliska aynu soo sheegnay economistka, haddaad doonayso inaad si fiican u barato, waxa weeye to practice using them, inaad isticmaalkooda aad badisato oo aad practicalayso weeye. Isku day inaad wax baadho theory as a moral building, theory-ga aragtiya la soo tijaabiyey. Dabcan marka data la ururiyo, predictions inta badan theory-sku predictions bay sameeyaan, macna quality-ga theory-ga waxay ku xirantahay inay saadaalin sameyn karto waxay waxaas haday dhacaan. If the price goes up, the quantity demand goes down. If the price goes up, quantity supply goes up. Yani theory-ska noocaas oo kale as a moral building wa theory-sku waxaynu ku sameynaynaa model building way. Modelku waa wax represent gareynaya wax reality ah. Kow, young children, caruurta yaryar, learn much about the world, adduunka badankiisa waxay wax ku bartaan. Around them, adduunka ku hareereysan waxay ku bartaan by playing with toy versions of real objects, iyagoo ku ciyaara markaa waxyaala real objects ah oo toys ah, yani caagaga ciyaalku waxaanay ku ciyaarayaan caagadahan iyo kuwaas toy baa leedaha. Markay doonayaan inay wax fahmaan, wax badan ay fahmaan, sida markabku u shaqeeyo, diyaaradu u shaqeeyo, gaaligu u shaqeeyo, libaaxa, shabeelka, all waxaasoo dhan waxay ku arkaan sawir yar oo caaga ayay markaa ku ciyaaraan. For instance, tusaale, they often put together, waxay isu keenkeenaan caruurtaasi models of cars, gawaadi, trains, planes, wadiga ku arkaa hadii goor waqtiyada ciidaha, bastoolado, baabuur, treeno, diyaarado, shimbiro, wax noocaas oo kale oo modeliskaas ayay caruurtu isu keenkeenaan oo ku ciyaaraan. This modelisna are far from realistic. Modeliskaas waxyaalaha waxaa u taaganay ay u taagiyeen way ka fogiyeen wax xaqiiqad ah, but laakin the moral builder, qofka moral builderkii leenis wuxuu baranaya a lot from them nan daras, sida doonto baan noqotay, laakin waxa uu ka baranaya caruurtu marka ay diyaaradda samada maraysa waxa laga yaabaa inaanay wax badan ka fahmin, laakin markaan diyaarad u keento guriga waxaa tusaysaa siday u guuxayso, siday u shaqaynayso, siday u soconayso, dibadna wuxuu fahmayaa diyaaradda samada maraysa ay wax badan ka ogaanaya. Haddii kale waxay noqonaysaa diyaarad samada maraysa inuu weligii arko the model, markaa modelkaasi matalaya diyaaraddii rasmiga ahayd oo kale, illustrates wuxuu muujinayaa the essence, macnaha real objectives, shay xaqiiqa ah, its design loogu talagalay to resemble, inuu shabaho markab baa tusaysa diyaarad, gaari, waxaas oo dhan ayaa markaa modeliskaasi waxay matalayaan oo shabahayaan wax xaqiiqo jirta. Economists also use models. Economists kuna siday dadka waxu fahamsiyaan ama aragtiyadooda ay usoo bandhigaan si loo garan karo, waxay isticmaalaan models to understand the world, in adduunka si loo ay u fahmaan. But like an economist's model, like an economist's model is more likely wuxuu u egyay to be made, inuu ka sameysay isagu maxay simplest calaamado iyo equations isleegyo, then plastic iyo glue, habag iyo plastic aan ciyaalku isticmaalayaan ee gawaadhida laga soo sameeyey ama laga soo sameeyey diyaarada ama maraakiibta laga soo sameeyey. Economist-ku kuwa ma isticmaalayaan iyagu waxay isticmaalayaan graphs, waxay isticmaalayaan equations, waxay isticmaalayaan simplest waxaas ay isticmaalaan, kaasa marka wax xaqiiqo oo dhaba oo jira ayay matalayaan, saas ayay markaa u sameeyaan. Economic modeliskaasi waa simplified versions, waa versions noocyo la fududeeyey of a more complex reality, arrimo complex adag reality oo xaqiiqa. Marka ay economistku model sameynayaan, waa ay kuunayaan quantity demand iyo quantity supply, halkaasay isugu imanayaan equilibrium-ka iyo waxa modeliskaasi ay sameynayaan. Yani
waxay weeye marka way simplify gareeyeen, wax adag ay ku simplify gareeyeen. Irrelevant details, faahfaahinta aan waxba tarayn, irrelevantka aan stripped away, waa laga jeexjeexaya ama way ka dhilayaan. And focus, waxay focus gareeyeen on underlying connections, xidhiidhka ka hooseeya ayaa marka xoog la saaray. Haddii go economistku modeliskoodu waa very simplified way, hadday doonayaan inay wax ka hadlaan oo cabiraan, waxyaalaha muhiimka u bay raacayaan waxyaalo badan oo marka aan loo baahnayn in meshku ay ka saarayaan. Haddii kale ma fahmi karno, waa very complex way. Markaynu leenahay masalan, haddii price-ku goes up, haddii price-ku kor u kaco, quantity demanded-ku hoos bay u dhacdaa. That means waxaynu ka soo qaadnay in wuxuu isbedelay uu yahay only the price. Laakiin haddii masalan dadka income-koodu isbedelo, haddii taste-koodu isbedelo, haddii ay timaado masalan preferences, waxyaalaha noocaas oo kale hadday yimaadaan, haddii weather-ku isbedesho, cimiladii saameyn bay ku yeelanayaan. Macnaha price-u kaliya noqomaysa, waxyaalo kale saameyn kule. Marka waxyaalaha kale oo dhan waxaa la odhanayaa ceteris paribus, baad maqlaysaa ceteris paribus, oo macnaheedu waxa weeye ka soo qaad other things constant iyo unchanged in aan isbedelin. Sidoo kale economic models ay use waxaa loo isticmaalaya show relationships. Modeliskan economics waxaa loo isticmaalaa inay tusaan xidhiidh between u dhexeeya variables. Waxyaala variables isbedelaya xidhiidhka u dhexeeya waxaan ku muujinaynaa modeliska. Explain modeliskaas waxay sharaxayaan economics behavior, sida uu u dhaqmaayo dhaqaalihii. Device policies waxay sameynayaan siyaasado to improve, lagu hagaajiyo economic performance-ka. Waxay dejinayaan siyaasadihii lagu dejin lahaa ama lagu horumarin lahaa economic performance-ka. Modelisku marka waa waxa waxay noo fududaynaya inaynu fahmno arrimaha xagga dhaqaalaha ku saabsan. Okay, marka modelis fara badan buu economics ku leeyahay. Nin kasta oo theory sameeyay ama wax kasta oo cilmiga economics ku saabsan odhan, waxa weeye modelab aad ka doonta kala duwan. Qaarba mar economic growth-ka laga hadlayaa, mar waxaa laga hadlayaa inflation-ki iyo unemployment-ka xiriir ka dhexeeya, mar waxaa laga hadlayaa GDP. Sidii iminka baa aynu arkinay economic growth-ki iyo real GDP-gi iyo waxa living standard, waxa aynu arkinayna waa modelisk weeye. Why? Economic models have two kind of variables. Laba nooc oo variable bay leeyihiin economic modelisku. Maxay yihiin labada nooc ee variable ee economic modelisku dhan lagu yaqaanaa? Endogenous variables iyo exogenous variables. Labada nooc oo variable ayaa all economic modelisku oo dhani ayay la xidhiidhaan. Maxay kala yihiin hadda marka? Endogenous variables are those variables we that a model tries. Endogenous variables waa variables ka modelka laga hadlaya uu isku dayo to explain inuu ino sharaxo, and are determined waxa markaa saameynaya ama go'aaminaya, oo and are determined waxa lagu go'aaminaya lagu soo saaraya within the model, modelka dhexdiisa, and are the model's output, modelkan outputkiisa iyaga ah. Waa maxay kuwaasi? Endogenous variables bale. Exogenous variables are those variables we that are monolithics uu ka qaadanayo as given in layna siiyey, and surface waxay u adeegayaan as the modelist input, waxay u adeegayaan inay yihiin modelka inputka sii. Waxaa jira exogenous variables, variables layna exogenous oo iyagu aan modelka dhexdiisa aan lagu soo saarayn laakiin saameyn ku leh oo input ku leh modelkeeni outputkiinoo subaxay. Tusaale ahaan baynu arki doonaa, don't worry, ereyadan yaani maskaxda markaa kaa qabsan maxay yihiin markaa si practical aynu arki doono. The purpose of model, ujeedada modelka laga leeyahay, is to show, waa inuu tusaa how the exogenous variables, sida exogenous variables ku affect u sameeyaan endogenous variables. Now it's clear, exogenous iyo endogenous modelka waxaynu uga jeednaa, waxaan doonaa inaan modelka ku ogaano siday exogenous variables ku u sameeyaan endogenous variables. Exogenous variables model key endogenous variables, saas u socdaan. Macna modelka waxa soo galaya endogenous variables oo saameyn ku leh output-keeni oo endogenous variables. Control experiments or not, waxaanu naqaana hadii experiment kuma la sameeyay qaar waxa weeye awood waxaad u leedahay inaad hadii alaba ku reeyo aad yani
awood u leh inaad kala socdo oo marba waxaad ku darsado, masalan kemistriga oo kale, marka curiyaasha la isku darayo waxaa kuu suuragala inaad curiyaasha si gaar ah isugu darto ciddaad doonayso. Laakiin sidaan arki doono economicsku iyo waxaas way adag tahay arrimahaasi, waayo markaan leyna masalan quantity demanded haddii qiimo ka horkaco way yaraataa waxa weeye. Laakiin waxyaalo fara badan kale ayaa jira oo saameyn ku leh meeshan oo aanay suuragal ahayn inaynu ka socono. Marka waa inaan assumption qaadanaa in waxyaalihii kale aanay isbedelin iyagu sidoodan isaga qaadanayn, laakiin xaqiiq ahaan waxba way isbedelayaan, saameynu meesha way ku leeyihin. Astronomers formulate the Big Bang theory of the origin of the universe by making observations through the Hubble telescope. Economicsko kaliya maaha, waxa jira iyagana qolayahan kale astronomerska kale, nimankan dhulka iyo cirka iyo meerayaasha iyo nimankaasi experimentkan iyo waxaan ay sameynayaan ay cilmigan ay noo soo gudbinayaan maaha cilmi ay iyagu tijaabiyeen oo tijaabo lab intay geeyeen ay kusoo saarin, maaha theoriskaasi ay inoo sheegeen hadii goor waxay ku yimaadeen biomedical observations. Observation waxa weeye inaad indhayso eegto waxaasi sida uu u dhaqmaayo adigu, marka interaction lama sameynaysid wax la observation baa lahaa. Af Soomaalina waxa weye indhayn oo kale lamid, wadeegaysa waxaa siduu dhaqaaqayo u mufkareebayo goortuu dhaqaaqayo goortuu istaagayo. De nimankan iminka wadigaa qoraxdaa madubaanaysa nagu yidhahdaan iyo dayaxa madubaan doona saacaddaa iyo maalintaayo how sidii ku ogaadeen historygii bay eegeen, historygii hore taariikh hore eegaya waxyaalihii hore dhici jiray u sheegay ay eegeen. Sidaas leeg iyaguna economistku analyze the effect of increase in the money supply. Sidaas leeg economistku markay doonayaan inay eegaan saameynta ay ku leedahay increase in money supply lacagta oo suuqa ku badataa by examining output, iyagoo eegaya marka outputka, interest rate-ka iyo inflation-ka. Waxyaalahaasi markaa eegeen, waxay eegeen haddii money supply-gu kordho sidee bay output-ki, interest rate-ki iyo inflation-ki u saameynaysaa. Following a large increase in the money supply, oo ay raacday large money supply. Eeg marka nimanka economist-ki way analyze gareynayaan, waxay eegeen waa interest rate-ku kor u kacay, waa inflation-ku u dhacay, waa output-ku ama uu kordhay ama hoos u dhacay. Haddii masalan ay lacagti isbedesho, quantity of money isbedesho, dowladdii baa lacag badan suuqa soo karisay, sidee waxaas u saameynaya? Way eegayaan marka iyagu, marka observation bay sameynayaan. Physician is testing the effect of aspirin on the incidence of heart disease by following two group of men who differ only in their intake of aspirin. Laakiin nimanka physicianiska dhakhaatiirtu markay rabaan inay ogaadaan saameynta ay yeelanay aspirinku xagga heart disease-ka uu ku yeelanayo, iyagu waxay sameyn karaan laba kooxood bay dadkii ugu kala qaadi karaan, qaarna aspirinki baa la siinaya, qaarna aspirinki baa laga daynaya. Waa dad xanuunsanaya oo wadna xanuunhayo, qaarna waxa lale blood aspirinkan qaata, qaarna waxa lale aspirinkan qaadanina. Then waxay eegayaan marka reactionka ka imanaya. Economistku marka sidaa maaha, haddaan doonna inaan ogaano shaqa la-aanta saameynteeda oo lamayno dadka inta qaar meel lagu xiro hala shaqa beeliyo, dabeedna waxaan eegnaa siday u bixiyo fikirubaan. It's not possible. Xaggan suuragal maaha. Marka biologistku modify Darwin's original theory, nimanka biologistkuna waxay markay doonayaan inay Darwin aragtidiisii wax ka bedelaan. Theory of evolution after examining newly found fossils, iyaga laftigoodu waxa way observations bay sameynayaan, waxbay baadhayaan, raadis bay raadsanayaan, waxay sameeyaan. Marka adigu calaa kulli xaal over all waxaa looga jeeda experimentska, qaarna waa la controli karaa, qaarna lama controli karo. Insha Allah casharkeena dambe ayaa waxaynu ku eegi doonaa iyadoo actually aynu isticmaalayno practical ahaan, bal sidan exogenous iyo endogenous variables-ku sidii kale yihiin. Maanta nalka aynu ugu joogo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.